لا بأس طهور إن شاء الله. الله كو عافية ولا لا عاف مدتك الله كسيو حنونك كهايو الله كاد القاضو عمرك يا إلهي كو بركيو دمبي يا دمبي والدك يا رب إلهي دافو ما بصنك ست لا بأس طهور إن شاء الله. الله كو عافية ولا لا عاف مدتك الله كسيو حنونك كهايو الله كاد القاضو عمرك الله يقول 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 الله orto muqaalada aad arkaysid ee wali ugu hor dhacay ku arkaysid ayaa rabaa horta inaan muujiyo wiilkii ee aha Cabdi Fatax ee Mrs. Unsi Haajigeedi ee horta xogo iyo wali muqaalaha had soo baxayo oo wali aan arkeyno ayaa baraha bulshada inteeda galgidi sababsaday ee Mrs. Unsi suntii Cabtay iyo waliba foosheedi kadib ay ku curatay wiil lagu magacaabo Yusuf مغالورة يسو كدية كلي واتكدع عركيسين إن قبدا سيحيني دهي فليلاي الحمد ويكاليماتي أيضا يو حاوي نوني يرا حدا ويعفمات قبان عالت فتاح ولكن سي حدا لالتا عالي حاجدي كلي ننكاس وحان عركينا حقا قار وحدا وحاوي سي حدا خوصن وسوكاري وعندي كرنا حتا إن هالكا لغو كدية كوالا قار مسي واناك سنين أيار أوه تلاي دلو داو anyway وإذا لو داقيا عالت فتاح waxaa hadda soo baxay horta muqaalada u jeedid waxaa ka duubeen qaar ka mid ah family-kiisa muqaalo isagu Cabdi Fatax la dhayaayo waliba aan u maleeysi tuuga intay qabatay inay dishay ninka u jeedid tuuga ma wax dishay waxa la leeyahay Mrs. Unsi ayaa ninkeeda sa aragtay intay u gashay waliba xanqariifada iyo jugta aragtay ee meel walba kaga dhacday ayada ku dhuftaa la leeyahay waxa kaga daran sanka jugta gudahay gaartaa la leeyahay sidoo kale gacanta tarar baa galay lafahan sidoo kale waxaan leeyahay dhabarka jugo badan baa kaga yaalo hadaba marka waxaan garan waayo oo su'aal aan iska weydiiyo oo bulshadu dhan ay isweydiinaysa waxay tahay oo aan rabo adinkina bal inaan igaga jawaabtaan gabadhaan waxaan ognahay horta inay xaamilo tahay 9 bilood ay ahayd waqtigeeda ay ku jirtay laakiinse ninkan maadaama uusan u gacan qaadi karin oo uu yahay nin maanta xaaskiisu xaamila ma lihi wuxuu ugu gacan qaadi waayay laakiin gabadha culus darteed miyuu intuu fadhiistay ay sideedood ka yeelatay mise waxaa islayaa Cabdi Fatax mise Uusi kaliyeed ma diline dad bay guri ugu balamisay oo sidaan u dilay ilaa macquul gal ma aha aniga maskaxdeeda yar markaan weydiiyey ee aad ka daciif u ah markaan isweydiiyey Mrs. Unsi ninkeeda kaliyeed sidaan uma dili karto ilaa qofka bini'aadamka naxariis buu leeyahay qalbigiisu waxa ku soo dhacaya qofka haduu hal gacan qaad ku dhufto midlood uma celin karo ileen gacanta kowaad uu gacan qaaday dhalay qaata la dhahay waxay ku dhufatay gacantay ka gashay waxaana la sheegay jugta gacan tararka galay dhalada xoogay ugu dhufatay ayay ku gashaa liir anyway gacanta iskaaga dhigay ayay tararkaas ku gaartay wuxuu yacni kullay waxa weeye sida dadka qaar ay sheegayaan hadda aadka isagu ugu dhow inay noo sheegeen oo ay dhaheen jugta markay gaartay ninkaas kullay nin aamusnaa mu ahayn xanuunkeeda u dareemay gabadhu waxa la intaas kadib maxay tahay jugahan aadka u badan ee dhabarka ee waliba sanka jugta u jeedid ee arkaysid feerihiisa mala meel laga arkay mala laana kulli xanqariifa ku taalo yacni cijiyan waxa kaaga sii taran gacanta meeshan yacni waxa umaleysaa in waraabo u goosta umaleysaa waxay yacni u goosatay si yacni naxariis dara ah yacni waxaan isiri aniga su'aal baan isweydiiyey maskaxdeeda aan weydiiyey intaan ninka markii loo geysanay yacni isagaa raalli ahaa oo wuxuu islahaa xaaskaaga weeye waa yani xaamilay kuu tahay faraha ka qaad miyuu islahaa oo yani seedoon taa kaayarat miyuu islahaa mise ninkan intii guriga rag loogu balamiyey raggii ayaa dileen kolley aniga hadda markaa maskaxdeeda dib ugu laabtay waxaan isiri Cabdi Fatax waxaan u dilay Mrs. Unsi oo kaliya ma noqon karto ileen sida hadda xogaha qaar ay sheegayaanna markaan sii tixraacay oo wali dadka qaar aan aad u wareysa asagu u dhadhow waxay noo sheegeen oo dhaheen in ninkan jugta aniga ku dhacday kadib wareysiyo faamilka hoose weli faamiliyeerka asaga ku dhashay markii weydiiyey dhahayn war jugtaan kaliged kuma dhufan kartay maxaa jiro wuxuu yiri adinka haddood kaliyaad aragtaan wuxuu sheegay
هر حاس كيس حتى عصاق وحتى عقرطوب انتو خبطو عاي المنوف ديسين كرو مثلا لحا جون كرو اي سيوح وجرا وحي وادو مره انو ترتيب اولحا جاسقو اولو وحانو جوكا ووليو كوان حدا مقليه ماهان كوار حتى عجرا وشيقا يو بحيطة واحا كلفي ميدك اللي عبدفتاح شاكد هندي موجيلا معناها يعني يوحاوي تاري ماري موجيلا معناها شاكد الله معايتا اني كان جوكتا انتهنا قبادة مكي قول فنيسي نحريز درادة ايضا ميدك اللي قبادة هير كان لعب يقول لك أنا واحد أقول زين يسوى محي محي تاعي نينكا يسوي لفت كذا أصلي كرو وان الرجع بقولوا أه حاس كيسة واحد رضن مكي جارسين يسو أو حاس كيسة كل علوس أو ما أنت يسوى مسكح يسمع بقولوا له حكلا جدا مسكح إذا أسوى عليك سنكرو أو واحد البو هي ست ترتيب أقول على عين كرو حد يحد جو جارسيسو مثل ما سيفيس أقول علينين وحيالها كينا يو جو تاني مرة بيكون فتن وحكينا وسكنا فو وحيتا كلفو قادو سو ما دعي كرتو إن مسكح يسو وإنتو يعني فديسيو وسيتا تيبو لحاجو كل يعني وان فهم هو أي رير كعدو حالا ليه هاي حوغاها الصوت راي وعشيق يعني إن كل اللي لبدا فاملي وعاد فتاح وكرنا شيء يسيدو أقل ميسوس رير كعدو لاتي أي أحد يصور فديو وعانا نسكو هر فديا جوادا رير كعد إن ليه هاي ويل كان نجد شين إن يعني وحاوي كل اللي دينيه سديكيس إن ليه هاي حاجدو عيقا لطيبو أنا قوان قاعد ينور كوري إن على هن ويل كمان ويت شيء وعبي كده فتى وحنا نعاسو كله لكن كده في الشدة وحابة كسي وين حاجة هذا الله فديو آه إن للي هاي ورتن كمان هذا نسي جوتي وبيكدير السابع سلطانك عنده أنت ماشى عرض ور أدار ضياء وسحب ما يردم بيجوسته حتى معه وين قني أنت معه ما الله نيروف سيست روف ويجوسته روحهم بالعادي ما معناه هير كالعك وامحي ورت أسباب تكنتين وحيت هاي أسباب دمر tan way bayarta haybe ee xitaa nafsu u dhaafin karto oo aan howeega yaraa wax maqli jiray ee nimba haaskiisa saliid karkareysa ku shubtay waa la yaabi jiray oo saliida karkareysa oo yaani noqotay yaani waxa way wax qodobki maanta ay caali u noqotay gabdhii waa maxay way isweydin jir waaga yaraa hadda markaan weynaad waxaan arkaa sheeka sheekada ka duwan bo oo dadkii saliid karkareysa maadaama qof walba feejignaan markuu khald galo uu ogyahay inuu feejignaan ku jiro waa wala bedeshay qofkii noola la cunayaa hadda وعلى ليه أمريكا عد فتاة وحانو جوك إلا قارسي هورت أساقا صوب لها صوب تهدو حالا ليه هاي هورت حوق الدورة وحشيق يان إن عد فتاة قبان عد قيين وشيق هايو حوق قارو وشيق هايو حالا ليه قبان عد قدو سرق قوي كدب نداد باكوسو مشمي مركاز أي يعني وحاوي كلي جوكها حد يعني كويالو ساسي قود عينا ليه ذلك قارو حاليين قبان يعني وحاوي مراكين كتبت أو إساي وليبا عد فتاة صوت دونتي أو إساي اللعاك وشيقتي وحاسكيس إنا كدو القادر ربتي ayaa loo sheegay in Mrs. Unsi ninkaasi uu gabadha la socdo cadeymada loo keenay dad baa dhaxdo ka shaqeeyay kadibna Mrs. Unsi aad fidaa juwaasasi u gaarsiis hadaba markii su'aal baa isweydiiyey markan in aan waa dib idii celiyo Mrs. Unsi jugtaan ee hadda wiilkan ee hadda la dhayaa u jeedin jugtaan oo kaliya maaha jugo badan oo hore jiraa yiri ninka ma isaga yacni waxa weey nin ah ee kulli ma reer dumar miya macnaha ma dumarku ku waashay ma dumarkii xashi dumar oo u weystay ووليبا تبرتا مانتا واساق لدى على دعاي ميا ديق ويسو كوي كالي ايو معنا اسي هنقل تاقيا انو فهم واي حالة دا سيدة واح اسو عضان اماشي واح كسو عضان فهم واي جوك تهوري يعني اقارسين يسينا ما دومر مركا كو عارتي جوكاها معنا واي اقول جيت معنا واحد مياه يعني بوكي اقول جيت مياه ما ابيو بعلي جيت مكو سوه يدو ما داما الوصو شاقي جوك تانا ليلاه يساق موسكال بلقي جري ولا قراع جري مياه كل يعني وانفهم واي ورطو حالي ويل كاز مسكين كاه الله عافيه لكن هذا حكت الرسمية وعرض مقالكنا نقول هذا وحيتاي إن لابد فهم إلى حد كله يصور فريان وولي وقر يقر لك التاجية أي تاجن تبعشة إن اللي هي بيسمون سرير كل إليه أنا جا هذه أنا هاي رير كجبدة ويل كينا جبدة هنا أنت أصو يعني وحوي وحوج يستي على اليوة وما أتك سكر أنت إن إليه يا جا دوت سي خبامبو سيدوا كنا رير كعفتاو إليه أنا جا وحان كوحان هيسنابو عدايما عد oo wiilkii yaani waxa uu wiilka anaga loo geystay naga soo garbax ila leeyahay kulli
labadi reer haddii ay soo fadhiyaan haajad wax ka soo gudbo waa idin soo cusin doonaa kuwiina qaar waxay weydiinaysaan ogaay aad sidayn aad fataax wiilka uu soo dhigay mise uusan way soo dhigtay maxaa jiro waxaan rabaa sidoo kale inaan kaana dhiyo ku dhaw aad fataax wiilka asaga dhalay oo sababtu waa wiilkiisi mise uusan ayada dhashay wiilka yarkoo ay ku curatay ee waliba hadda allah soo barbaariyaan leeyahay ee umushay iyada dhashay qof walba inuu cunugiisa soo dhigto ku faanana waa ceeb malo sidoo kale cabdi fataax waxa xoga qaar ay sheegeen oo layiri mis-uunsi ayadoo xitaa hadda umulah inay tiri cabdi fataax aliigii inaa soo arkaan rabaay maadaama ay jug i gaarsiiseen laakiin labadii reer ayaa weli xaajadii ayadoo dhabeyn waxaa lahay uma tegi kartid mana soo arki kartid yacni gabadha marna waxaa ku jirto in la xariis markay degan tahay maskaxdaay degan tahay oo duumaha ay kusoo degin in la xariisaa ku jirto markay kacsan tahayna in waxaa ku jirto yacni cadownimo inay ninka adduunka cidhaafis xitaa mararka qaar ay waxaa way go'aansanaysay kolley waxaan leeyahay cabdifataax iyo mas-uunsi xaajadoodii meel fiican hadda ma ay gaarin sidaa hadda macnaha xooga qaar oo weliba si hoose ahaan aan hadda idinkula wadaagaya waxay yihiin in cabdifataax kolley jugahaasi hadda uu qaba darteed ayaa waxay sababi karaan aan leeyahay mas-uunsi asaga in no mo macnaha marijdam uu kasii dhexeynayn halkaasi lagu soo afjari doono xiriirka weliba labadoo hadda ay ku wada joogaan ee xariga inuu halka kusoo afjarmayo kolley waxaan leeyahay reera oo waxaa yani kolley soo dhexgalen aan leeyahay yaasa yani ciyaalka bulshada ee waxaan dhihi aannehe ee baraha bulshada caanka ah qaar ka mid ah oo weliba reer nairobi ah ayaa dhexda kaga jiraan waa maqlay kolley xoogahaasoo badanna way soo taraayaane waxaan leeyahay mogaanina xoogaha dambe ee weliba kasoo bixi doono muqaaladii xigaan idinkula wadaagi doonaa wey halkaas kasoo korno miskiinkaas bal u duceeye bal miskiinkaas romantiga ah nimanku waxaan dhihi lahaa soomaalideed ninkaanoo kale noqda ilaa ninkan xaaskiisi oo xaamila wuxuu doortay in intii la qabto la garaaco oo dhalan lagu jijibiyo gacanta midii laga geliyo la qaniino macnaha meel dhan ruf laga siisto intii oo dhan wuxuu go'aansaday in loo sameeyo kolle waxaan dhihi lahaa romantiga shaaruqaanka ku dayda intaa leediin xaaska mka ku dhuntoo u doomarini feri wax u doomari as leediin maya saas leeda kama rabo iskala dhiga ha laydin dilo kadib mistaala laydin geelaya kolley muqaalkana ku soo biir halka waa iska kaftan waxaan jeclaan lahaa inaa muqaalka noo laagiraysi si meelle noogu gaaro subscribe noo saartid oo weliba nagu soo biirtid hadii aan cusub tahay haddii aa hor u joogtan waxaan ku leeyahay waxaad sugaysaa muqaalka meelle noo gaarsiiyay.